wasiirka wasaaradda cadaaladda ee Soomaaliland Cabdi Qani Maxamed Caateeye oo ay weheliyaan taliyaha guud ee ciidamada asluubta Maxamed Xuruun iyo sidoo kale hoggaanka xabsiyada dalka ayaa maanta si rasmi ah waxay u hortageen guddida cadaaladda ee golaha goortida Soomaaliland. Kulankan labada dhinac ayaa waxaa lagu gorfeeyay xaaladda guud ee maxaabiista xabsiyada dalka. Waaga hore dalka lixdii degmada xabsiga ceeri gaabo ku yaal waa kula dhisay waa kontonkii ka burcawaa sidaa ka booramawaa sidaa kalaas calado oo eeg waa sidaa xabsiyada waxay ahayd kulka heer degmaheed oo duunuu dadka gobolyasha kuntu kolkaa leekaa hadaba degmooyinka xabsi walba ilen inta ku xeeran baa loogu talagalay inuu wax qaade heer degmahay dadku u yaraatay meel walba duruutuna way maxaa yimid xabsiyadii gobolyasha kuntu koray oo batay ee fircamay xabsigii ma fircamin waa kii degmada ahaa kiiba alla badal eg xabsi heer degmo ahaa alla badal baa wuxuu ku noqday xabsi gobol isagoo waxba lagu darin wasoo taasuna hadaba boqol maxbuus ay ku jiraan meel walba gebel isoo talma waa halkii ugu dambaysay saaka laba boqol iyo laba iyo soddon maxbuus baa ku jira lama qaadi karto sidaas isku dul kursay. Waxaa kale oo intii kulankani socday halkaasi su'aalo kala duwan lagu weydiiyey wasiirka wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Master Caateeye iyo sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada asluubta Maxamed Xuruun. Wax la sheegay halkan 15 jeel inay leedahay Soomaaliland 15 jeel wax ka kooban yihiin degmooyinka oo dhan waxaan ula anigu oodo dhacmeed sidoo kale sareeya baa loo kala guraayay caasimadu way ballaarantay laakiin degmooyinka yaryar sida Martin ayri gaabo ceelas weyn goorame boon san u sheegsan jeelasha ugu yariin kuwaas haddii la dhiso oo maxayda iyo dhaqaale ku baxay way yaratay boqol boqol qof ma qaadi karaan miyaa su'aashaas ma idin weydiinaya soddon iyo lix wiikii horena waxaa geynay 72 hore boqol iyo labaatan horen oo ku jiraan oo maxaabiistii degmooyinkii ay ka tirsanayd laga xidhayna way ku jiraan haddana waa la socotaa inay dhibaato ka dhacday waa la soo ururin doonaa weeyaan xabsiyadeennii in la casriyeeyay u baahan yihiin dadkii waa casri oo wada digital weeye maanta kuwii xabsiyadeen hadda waa lagu hayn kara iyo maaha maaha xabsiyada casri ee u baahan yihiin taana ilaahay baa ku sugaynaa iyo dowladdeena iyo ilaahay oo la ina ixtiraafo ya ayaan ka sugaynaa maanta laakiin meel aan ku orodmo oo abaarayna dhebel ay nagu dhacay sanad 40 ay wuxuu kaga soo laacay sanad waxa waaxda ka jirta wasaaradda cadaaladda wax leedo xalinta khilaafaadka oo sulxii u doonaysay inuu shaqeeyo waxyaalaha 40 ka yimid ee waxa inaan xalinno oo justice ahaande cadaaladdii qofkii waa dambi uu galo hadduu tuug ahaa diintu waxba ka sii qabtahay laakiin cala aqal inaanu ka yareyno jeelashii dadka waxaa buuxdhaafinaya ayaan ugu talagalnaa taliyaha ee hoggaankuna wuxuu yidhi dab wixii laga hortagay wixii laga hortagay inuu sameynayo wasaaradda cadaaladda waxay ugu talagashay meel dhan oo justice-kaayo laga hortago wacyigelina oo la doonayay in dadka jeel ee maxkamadda intaanay gaarin biyo iyo dhibaatoba gelin in laga horto qofka la baro horta maxaad xaq u leedahay adigu maxaad cadaaladda adigu dalkan xaq u leedahay maxaa dowladdu sharciga inuu ka sareeyo qofku ogaado waanu qof walba ogaado inaanu ka baqdo inuu jeel galo uu garto wax xaq looga leeyahay. Cabdi Samad Cali Axmed, Star TV, Hargeysa.